qofkii qaran ka kitaabka gacanta loo saaray qarankiisa ka hor yimi anigu khaayin warad baan arkay oo ma arkay inuu reeriyahay madaxweynihii isaga xilka u dhiibay ilaahay uu ku ikraamiyay inuu xilka u dhiibo oo qarankana mas-uulka ka ahaa wuxuu garan waayey miyuu garanaya wasiirka isacsiin sayid ciisele xuduudda soomaaliland amba dhulka soomaaliland bay ku jiraan ee qaydin dadka degannaa waa dad reer soomaaliland ilaahay haddana meel ay intay sayid ciisele isa soo taageen ay leeyihiin iyagu majority amba dad badana sayid ciisele baanu nahay anagu soomaaliland ma nihina maynu arag maxaa keenay diidmada inay diidaan go-aanka midna waaba ku ceeb qofku inuu isagoo qaran matelayo loo dhaariyo kitaab gacanta loo saaray inuu dhaa reerkaygan matelaya qofka mas-uulka waa ana waxaan ku arkaa inuu u khalday baan ku arkaa wasiirku wax weyn wuu isacsiday soo deegaan muu matelay wasiirku deegaanka wax weyn laakiin maxaa lagu dhaariyay ma inaad reerkiini daacad u noqotaa kitaabka gacanta lagu saaray mise inaad qarankaaga daacad u noqoto heshiiska isafgarada etoobiya soomaaliland iyo heshiiska la filaya etoobiya soomaaliland wada gaadhan dad badan baa kasoo horjeestay iyo deegaano la filayo in heshiiskaas uu saameyn ku yeesho oo saylac iyo salal ay ka mid tahay dadkaasi diidan maxaad ku sameyn kartaa horta saylac iyo salal soomaaliland bay ku yaalan miyuu wadan kale ku yaalan saylac iyo salal hay saylac iyo salal xuduudda soomaaliland amba dhulka soomaaliland bay ku jiraan ee qaydin dadka degannaa waa dad reer soomaaliland ilaahay haddana meel ay intay saylac iyo salal isa soo taageen ay leeyihiin iyagu majority amba dad badana sayid ciisele baanu nahay anagu soomaaliland ma nihina maynu arag maxaa keenay diidmada inay diidaan go-aanka anigu imaka ilaa hadda waxay diideen oo maxaan ku idhahdaaye cad run ahaanti maan arag oon halkan kaga eedeeyo laakiin sayid ciisele soomaaliland bay ka mid yihiin waxay waxla qabaan dadka reer soomaaliland wixii reer soomaaliland ku xunna iyagana way ku xumiyen wixii ku wanaagsan way ku wanaagsan yihiin wasiir markaad leedahay maan arag wax diidmo oo ka yimid reer saylac ama reer salal miyaanay ku muuqan wasiirkii ku matelayay xukuumadaad ka tirsan tahay inuu isasili dee wasiirku isacsilay lakiin wasiirku hadafkiisku horta qofku waa shaqsi sama ogin midna waaba ku ceeb qofku inuu isagoo qaran matelayo loo dhaariyo kitaab gacanta loo saaray inuu dhaa reerkaygan matelaya qofka mas-uulka waa ana waxaan ku arkaa inuu khalday baan ku arkaa wasiirku wax weyn wuu isacsilay soo deegaan muu matelay wasiirku deegaanka wax weyn laakiin maxaa lagu dhaariyay ma inaad reerkiini daacad u noqotaa kitaabka gacanta lagu saaray mise inaad qarankaaga daacad u noqoto qofkii qaranka kitaabka gacanta loo saaray qarankiisa ka hor yimi anigu khaayin warad baanu arkay oo ma arkay inuu reeriyahayba shuruucdii uu galay iyo sharcigii uu diinta islaamka ugu dhaartay ee kitaabkiisa gacanta loogu saaray dadka reer soomaaliya iyo dadka reer soomaaliland isku mid yahay haddaan anigu imanka deegaankan hargeysaan kasoo jeeda ay idhaa hadday hargeysa waxaa weydo waan ka tegay dowladdii haddaan idhaahdo hargeysa umaan daraynina qarankii baan ka horay soo maaha midda kale waxay qofku 7 sannadood markuu xil hayo amba muddo intaa dheer waxaan u arkaya inaanu qaranka abaalkiisiiba celinin qofkaas ma doona inaan kusii dheeraado wasiirka laakiin waxaan u arkaya qof qarankii uu loo dhaariyey ka hor yimi inuu yahay shuruucdii qaranka qaranka wax weyaan madaxweyne isaga xilka u dhiibay oo qaranka u dhaariyey madaxweynihii isaga xilka u dhiibay ee ilaahay uu ku ikraamiyay inuu xilka u dhiibo oo qarankana mas-uulka ka ahaa wuxuu garan waayey miyuu garanaya wasiirka isacsiday haddii laakiin wasiirka uu isfahm waayaan madaxweynihii magacaabay isagoo danta deegaankiisa eegaya hadduu isacsilo maxaa ku jaba madaxweynihii ku magacaabay bayse uu ku heli karaa markuu doono inaad isfahmi weydaanna maba hadde madaxweynuhu dadkan karaama iyo qiimo gooni aadugu kama lihid ilaahay oo kursigan kuu qoray madaxweynahan oo ku shafray oo adiga ilhaamid ku siiyey baa kursigan hortaad ku tugi marka anigu 7 sannadood anigoo dowladda la shaqaynayay ma odhan kara xitaa madaxweynaha haddaan islayn imi kuwaan isacsiday ma odhan karaba karaamadii dadkana maan buuxin sharaftii qarankana maan buuxin manaan ixtiraamin karaamadii intaan xilka ku hayay madaxweynihii dhiibay haddaan macal madaxweynaha islayno isacsili maanu xilka ka tegmaadi waayo waxaa iga fiican inuu isagu yeriyo markaa qof karsooni dari darteed cararay ayuu noqonaya qofka haddii uu qaranka iyo madaxweynuhuna de waa kala gaar weyaan madaxweyne meeshay waxyaalaha baa laysku qabsadaa meel aan waxba olin waxba layskuma qabsado wadi waad ku odhan kartaa madaxweynaha waxaasi madaxweyne malaha sidaa maaha waayo wasiirkiisii baad tahay golihiisii baad fadhidaa mana aha madaxweynuhu nin diida maxaan kugu dhahdaa fikirkaagaad soo jeediso golahaad ka jeedin kartaa isagoo gaarana waad u jeedin kartaa madaxweynuhu waa nin soomaaliland la xijeclo badan ka qaba oo rag iyo dumarba wuu dhegeystaa nin rag iyo dumarba dhegeysta weyaan madaxweynuhu madaxweyne biix waa nin dadku waxay ka qabaan fikir khaldan nin aan dadka dhegeysanin inaan wax loo sheegi karin waxaasay ka qabaan laakiin biix waa nin samir badan waa nin dadka dhegeysta waa nin qof walba waliba yaqaano dadka qofna qof soo weydiinahay marka qof walba uu yaqaano ayuu xil u dhiibay wuxuu yahay ka xilka mid waliba xilkaa uu dhiibay siduu ku yahay wuu ogyahay maka halka aan fadhiyaan wuu ogyahay xilka waxaan ku ahay